وفتي بلاران او كسو جيدا ميد كاميدا بيلاها او قدون كاوين بيلاها سومال لان ايا مانتا قاري ديگان كعيلا فوين ومدوني كو دن بي اشقا كسو اسمونا تاي اسلامار كاسين اي سيوين او قول قوليان ارقوين كا كالدوين او ديار قرو بيا سو دجنتا احيسا داسي وفتي غني او كسو عدي بيشا قرا حاجيسا يا وح هوركا عيي سلادين تا چيف عاقلا دا وح قرات كا علما دا اي ارقا كلاو كسو عطا بيشا سي مركا ارقا دني قاري ديگان كعيلا فوين ايا سيوين لو سودو ويي سودوين كا بعد ايا وح هاقاسي اي كسو جي دين هذا اللي يسوق تروانا يفرين يقوين تأثير رأيي سيدا يباش وقاقب قان سو حالينتا خلاف كستو أصو كالدح قلاب بلاها سمال الآن واركوان يقوارن تأثير كهالليا وحام هدوين إيه بقادين بمودان وحقارت كينا إيه خيارتينا إيه محايد مروين كإيه دالين يرادا إيه داوال با محايد حال كان ماانتا أنو تشوغنا نقو سور دوويي noogu mahayda nagu bagaadinaya ayaa horta mahadda koobaad aanu siinayna qodobka labaad qasdigii aanu soconay hadalka marka la soo ururiyo in badan oo horena waa lagu soo noqnoqday dadkii lixdanka habeen joogay baan ka mid ahaa baryaha qaar arrintii iskumay taagin maanta la isugu wada yimi annagu haddaanu nahay garxajiska maanta wafdigan ballaadhan halkan maraya ee garxajis waxaan noonnimi waxa weeye nabadayn waxaan cid walba ugu baaqaynaa nabad weeye waxaan intaa ku darayaa dhinaca aadina ciise hadday feerka guud tahay oo habar jeclo dhammaanba guudkeeda tahay oo salaadiinta dhigayaga iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan inay soo hoydaan oo u yimaadaan garabkooda iyo nabadayntiisa waftigii guud ee ka socday garxajis oo ay hoggaaminayaan salaadiinta jiif caaqalada waxgaradka iyo ergada kale culimmadaba marka waxaan leenahay ergadaas ku soo dhowaada degmada calafeyn ilaahay saamahadle ilaahayna waxaan ka baryayaa sida nabadgelyada iyo khayrku ku jiro inay inoogu dhammaato idinkana soo dhoweynta sharafta leena soo dhoweyseen waanu idinka gudoomanay si sharaf laanu idinka gudoomanay ilaahayna waxaan ka baryayaa hawsha aan u socono inaanu sidaa noogu soo dhoweyseen ilaahay yoonkii alla inoogu fududeeyo inoogu dhammaato wafdi garxajis oo dhan ka kooban baanunay waxaanu u soconnay ee aan intaasoo dhan u soo maraynay in nabadgelyada halkani xasisho ceelef weyn waa magaaladanaynu joogno magaaladanaynu joogno ee labadaa guryo isku xigaa uma baahna colaad nabad iyo inay wada dhaqmaan ayay u baahan yihiin dadka walaalee magaaladaas ku kala maarmi waayey ee labadaa daarood isku xiga ninka colaad ka dhex wadaana ilaahay soo hadeeyaan leenahay annaguna waxaan u nimi inaan walaalayno wixii sacadiyoon isku khaldan yahay inaanu ka qabanno wixii lagaga khaldan yahay inaan dhowar ka daaya haddaanu soo gaadhnay annagu ceelef weyn degmada soo gaadhnay waxaanu nahay waftigii garxaajis ee u socday nabadaynta ceelef weyn labada beelood ee walaalaha ee ceelef weyn wada degan ee soo abtigaa ee soo adeerka walaalaha ee wax waliba ka dhexeeyaan ee habroodaaga ee isu seedigaa waxaananu soconnaa oo aanu ku wada soconnaa hadda annaga iyo sacad yuurisba waa dhannahay haddaanu soo gaadhnay magaalada waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadaynta ka shaqayno oo nabadgelyada ka shaqayno oo halka lagu nabadaynayo labadaa reer aanu ka shaqayno anigoo ku hadlaya afka beesha sacad yuunis waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa waftiga garxajis ee u yimi nabadaynta ceel afweyn waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa oo aanu anagu haddaanu nahay beesha sacad yuunis halkan isugu nimi maanta oo aanu u dhannahay inaanu ka soo qayb gallo oo aanu u nimi gogosha nabadaynta ee somalilan oo dhammi isugu timi maanta wakhadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga badcast nr4 tv magaalada hargeysa